madaxweynaha heshiiskii ayaan weli iyo saameyntiisii baan ku guda jirnaa. Markaan u soo noqono dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland, dad badan ayaa tafsiirkiisii aan weli fahmin oo aan doonaya inaad ka dhaadhiciso. Tusaale ahaan, dadka ganacsatadii waxay aaminsan yihiin in ganacsigoodii ay wiiqayso arrintan Itoobiya oo ay suuqii ay lahaayeen markii hore Itoobiya, wixii ay kala soo degayeen dekedda Berbera, waxaasoo dhammi ay ku imanayso waxyeelo. Arrintaasaan doonaya inaad bayaamiso, madaxweyne. Dee arrintaasi nin istiidsiinaya mooyaane way cadday. Nimanka sida saldhigyada loo kareynayo caalamka loo kareeyo, waxaa lagu kareynaya saldhigga ciidamada badda Itoobiya. Baabusharkeena iyo customskeena iyo dakhligeena dekedada inagaale taa maxaa soo dhexgelayata? Kuma jirto, mana soo dhexgeli karto, oo mid caqliga gelaysaba ma aha. Waxaa la xoojinayaa ee heshiiskan ciidamada badda loo wadagelaya ee laysu kaashan laysu dhawaanaya waa inay Itoobiya waxay dhoofinaysay iyo waxay la soo degaysaa ay maraan dekedda Berbera ee dhisan. Dekedda kale dhismaaya ba halkaa waa markab iyo wixii markabkoodu baahan yahay wax baacushara maaha iyo arabka soo degaysaa ma jirto. Marka arrintaa waxaan umaleeya waa qolada haddii dawrkeedu mayna soo gaadhee way caddahay. Ta kale qaar baa sii dhaafiyo idhaahda gaala inagu soo duuleysay xabashi waan u keenaysiiyo oo kristamaana qabsanaya. Itoobiya soomaalida dad ahaan degani waa tasdexaad tirada amxaaradii ormada ka badan waana muslim. Hadda waa socda qaar qayli iyo diidan baa jira soomaali jooga. Inta u korna waa adigtahay sanadihii labaatan sano u dambeeyay soomaalida degani Itoobiya qaybta ka hadday horumar tahay, hadday dhaqaale tahay, xataa arooska diinta inta masaajidada cusub laga dhisay Addisababa iyo magaalooyinka iyo jigjigay sa yihiin oo hadday kuwaas saa u dhiseen horumareen innagoo ciidanka yar halkaas soo dejinaa ayaa ayna gaalaynaya oo ayna kaxaynaya caqliga heelaa adeer waa caqliga xagjirka. Dekadahoo dhambi maanta geeska Afrika waxay u jahayseen sida loo kala butsanayo ee loogu suuqa u badan looga qaadanayo Itoobiya dekadaha u baahan tahay macaamil ka socda hawlaha ka socda adeegyada ka socda dekada hadday Suudaan tahay, hadday Kenya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Tugaro tahay, waxaa loo bartamayaa inuu nin waliba qaybta weyn ka qaato. Marka waxaa leeyahay waxbaa inooga soo kordhaya weyn weliba oo baacuustara oo soo dhawaasha ah oo xuduudaha lagu soo dabciyo ah dee ilan dekada intaa laga yeero dhisan Itoobiya u dhisan marka weyna kordhina dee miisaankana kuleena heshiis waa inuu taa wax ka taraa sida wax weyn